maamulka magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ayaa deeq taakulo iyo garab istaagba ah la gaaray ciidamada qalabka sida ee ka howlgala deegaanada koonfureed ee caasimadda. Deeqdani oo ka kooban lix neef oo geel ah iyo agab kale ay maamulka dhuusamareeb ku wareejiyeen saraakiisha aagga hore ee dagaalka, kuwaa oo tilmaamay in garabsiinta shacabka iyo maamulka caasimaddu u tahay mid ku sii dhiiran gelin doonto dhaqaaqa amniga ay ka sameynayaan. Guddoomiyaha dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa sheegay in deeqdani ay tahay mid bilow ah ayna sii socon doonto si ciidamadu u aadaan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo. Waxaan rabaa inaad geelan u qabataan ciidanka hadda saraakiisha tihiin. Ma ahan runtii wax idinla eg iyo maaragtay waxa aad mudan tihiin meelna kama soo qaado, laakiin waxaan ognahay inaad u dhaarateen inaad calanka iyo ciidda iyo diinta iyo dadkaba aad waardiyeysaan. Ilaahay agtiisa amaalmarin aad ka heshaan maahanna, waxa maaragtay taas amaalmarinteeda cid aad ka helaysaan ma lahan. Laakiin tan waxay ka turjumaysaa dadku qalbiga ay idin haayaan iyo maaragtay mudnaanshaha aad mudan tihiin iyo wixii ay heli karaan inaysan wax idinkala haraynin. Taliyaha ururka 71 qaybta 15-aad ayaa ka mahadceliyey deeqdani ay gaarsiiyeen, waxa uuna sheegay inay howlgallada sii wadi doonaan. Sharafta leh oo jiidda horena shalay aad noogu timaadeen, maantayna aad noo dhiirigelinaysaan inaad noogu keentaan xoolaha kii u qaalsanaa oo geel ah. Geelu intaan maahan waa ka tiri badan yahay, jiido badan oo ceel dheer uu ka mid yahay oo dhuusamareeb ay ka mid tahay oo meelaha ciidanku joogaan dhan baa geela la geeyey. Waxaana hawshaas ka shaqeeyey guddoomiyaha caasimadda dhuusamareeb iyo maamulkiisa sharafta leh iyo shacabkiisa, hadday culimo awdan yihiin, hadday ganacsata yihiin, hadday yihiin dhallinyarada ururka dhallinyarada. Digriye Cismaan Cabdi, warbaahinta City.